soo gudbino intaaynaan u gudagelin barnaamijyadaas aan leehayno bal marka hore ku soo dhowaada dadyooga faraha badan ee adduunka dacaladiisa jooga ee mar kasta fakradaha iyo balse u qabaan kaftanka siyaasadda iyo waxay ka aaminsan yihiin ayaa iyagu noo soo gudbiya bal nala soo ku soo dhowaada oo nala daawada bismi illahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu magacaygu waa cabdiraxmaan cabdillaahi xuseen waxaan ku noolay dalka jarmalka waxaan halkan uga tahniyeedinayaa hambalyana uga dirayaa in barnaamijka kaftanka siyaasadda ee ay barnaamijka usoo diyaariyay cali xareere sidoo kale uu daadihin jiray caanka uu ku ahaa yaasiin ducaale sidoo kale bedri oo kale dhammaantii waan isalaamayaa waxbaa dadkii noo qabateen waad socotaan waddo fiicanbaad ku socotaan waxaad ku socotaan waddadii ahayd geesiga dhuulkiisa guusha uu horseeda geerida dishay geedka habo'o ku gabraaratada gumaysigu horkaco waad shaqaynaysaan dadkiinaad u shaqaynaysaan dadkiinaad u tilmaantaan mindiyaha qarsoon ama seefaha qarsoon ama godadka loo qodayo ee loo maleegayo ayaad shacabkiina u ifisaan haniyo jabina kulli qaar xunoon xusiin waa inla soo hadlayaan laakiinse waxaa looma joojiyo waxaa kaloo aan idinka codsanayaa muuqaalkii bishii hore aad duubtay waa inaad bisha dambe sida uga bedeli lahaydeen farankeeda aad qabataan toddobaadkii hore muuqaalkaad duubteen toddobaadka dambe si aad wax uga bedeli lahaydeen muuqaalka muuqaal ka casrisan aad u keeni lahaydeen waa inaad samaysaan idhigtarada waa inaad sii xoojisaan shaqeeya ood shaqaynaysaan lama moodayo dadka qaarkood maangaab kuma moodayo inaad dadkiina wax u qabanaysaan laakiin xaqiiqan waxaan aaminsanay inaad dadkiina wax u ifinaysaan waan idin taageersanahay waxaan idin leeyahay wax badan baa soo bandhigtaan soo bandhigtaan ku fanaan iska dhigaya oo fanka koomi gelinaya ha noqonina oo dhaafa oo ka badiya idaacadaha soomaalida t vyada soomaalida ee 1999 taagnaayeen ilaa hadda taagan waa inaad dhaaftaan saasaa nagu taageeraya waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mahmaah carabiyaya waxay tidhaha xaraka laha baraka xarakada badan baraka badan baa ku jirta wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan islaamayaa yaasiin ducaale bedri iyo cali xareero barnaamijka soo diyaariya dhammaantii waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah waayahay halkaas waa u jeedaan idinkana waxaa laydinka baahan yahay qof kasta meeshuu joogo fekerkiisa waa muhiim waana loo baahan yahay imaad nala wadaagtaan kaftanka siyaasadda oo weliba nagala qayb qaadataan oo nala socodsiisaan waxyaalaha ka dhaca nin weliba meesha uu joogo haddaba bal cali xaraare aan weydiiyo bal wuxuu maanta inoo hayo cali bal soo dawacdiis aad iyo aad baa umahadsantahay yaasiinow sax qodobo fara badan ayaan halkan noogu haya waa ko inkastoo mikrofoonadeenni maanta nima qabowga dhex maadintaro qaar baa shaqayn waaye waayahay bismillah aan ku bilowno socdaalkii madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo wuxuu soo galay socdaal dheer oo uu ku gaalaa bixinayay gobollo fara badan oo soomaaliya ka mid ah maamul goboleedyada puntland oo meelo badan tegay baan eegi doonaa galmudug oo uu iyana booqday waxaan tegi doonaa dabeetana haddii ilaahay ku runaya meelaha kale ee uu booqdo waayahay runtii ilaa xad si aad u baaxad weyn ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada garoway markuu kasoo degay dadkii oo dhan baa isu soo baxay waxay u ekayd xilligii la dooranayay farmaajo ee dadku ay u riyaaqsanaayeen xilli la mida oo haddana puntland ka dhashay ujeedada weyn u tiga waxay ahayd furitaanka airportka loogu magac daro iminka general maxamed abshir haddii ilaahay ku riyahay furitaankaas ayuu dabeetana soo dhaweyntii dayrareed markuu arkay ayuu jeclaystay in degmooyin kale uu kusii darsado oo isla puntland aan ka bilowno airportkaas dadkii hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka puntland cabdiraxmaan faroole waxaa kaloo hadlay madaxweynaha haatan puntland cabdiweli maxamed xalgaas waayahay laba biyo hoostood isku haraatiday iyagaa is-ogbay soomaalida tirahda horta iyadoo madashu madal weyn ahayd oo dowladda federaalkuna joogto
ayaa waxa ka muuqday in ay isdurayeen oo ay isjuqjuqeynayeen oo dagaal weyn uu ka dhexeeyey Faroole iyo Cabdiraxmaan Qasim. Labadoodaba laba madaxweyne midna kii ka horreeyay midna kii ka dambeeyay xilligii doorashada oo kale markay ololaha ku jireen ayaa la mooday, laakiin labadooda markaan eegay xilligan wax caqli badnaa oo maskaxdiisa ka shaqaysay Cabdiraxmaan Qasim. Faroole aad buu dagaalamay, dagaalkana wuxuu horta sheegay airbotkan garowe ee la sameeyey iyo mashaariic kale oo laga sameeyey Puntland oo airbotka boosaaska ku jira iyo dekedda wuxuu dhan inuu isagu sameeyey. Cabdiwelina aanu magacaas iyo creditka aanu qaadanayna isagu uu xaq u leeyahay. Bal marka hore intaynan wax kale eegin aynu eegno isagoo u mana sheeganaya reer Puntland oo airbotka aniga adeer sameeyo iskale Faroole. Isagaa saxiixay oo yiri go ahayd tii kan uu gaargeysuuna dhammaan lahay, hadda maanta halkan waxaa soo gaarsiiyay waa dib u dhacaas. Wax ka saciin magaca sheegato anigu magac ma raadinayo ilaa maalintii aan jooga mashruucaa soo helay, wixii kale aan kharashi aan ururinay aan dadka ka ururinay ilaa hadda waa anigu ilaalinayo oo aan dul joogo waxa ka dhiman aan ka warayo inuu odhimo jiro sida anigu eego. Sidaas ay tahay, wax magaca waan ka doonayo ma jirto, ala jirahay wixii ka duula ama laga qaadayo way jiran ama isticmaala bal ajir ku helay. Waxaan idin sheegayaa innamaa nudcimukum liwaji illah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shakuuran, weeye aniga waxaan qabtay halkaasay ku fadhidaa. Waxaan ku xijinayaa markii uu dhegaystay hadalka Cabdiraxmaan Qasim ayuu isna wuxuu u hadlay sidii hadal ah Faroole hadalkiisii ka daba tegi maayo shir looma wada unsiyo madashana madashii aan aniga Faroole ku garnaqsanaynay maaha. Hadal sidaa u eg oo qurux badan oo ah arrinkan halkan laguma furayo meel kale ayaynu kaga hadli doonaa ayuu soo jeediyey. Runtii hadalka aad baan uga helay, waa kan isna Cabdiwali. Warkii hadda halkan madaxweynihii hore uu ka yiri anu haddana ka jawaab ma rabo sababtoo meesheedii maaha madasheediina maaha. Su-aalaasa waxay tiraahdaa baa layidhi caana ninkii soo laseeyey la yaqaan ninkii doorashasheed marka waa maxay daba dhibaatadu? Labadii nin airbotka u furiyey reer Puntland in iyaga anaa sameeyey anaaday anaaday iyo adeale la isku qabsado maxaa keenay? Waxaa keenay magaca meesha loo bixinayay airbotka, waxaa la isku haystaa magaca. Dagaalku waa magaca horta marka magacaas dima baayo. Cabdiwali iyo kooxiisu waxay soo diyaariyeen General Maxamed Abshir in lagu magacaabo airbotka, ilaahay jannada raxmaas siiyo, aamiin. Laakiinse Faroole wuxuu rabay in loo bixiyo airbotka Cabdiraxmaan Faroole airbotka. Wallaahi waa cajaayib wey in loogu magacdaro dadka loogu magacdaro. Dhibaatada Faroole haysta wax weeye Puntland oo dhan wuxuu yaqaana garowe marka reerkiisu musaa u eegaya reerkii badanoo magaalada jooga meesha maana iskalabi leh ayuu leeyahay. Marka wuxuu ku aaminsan yahay Cabdiwali inuu yahay nin marti oo gaalkacay ka yimi ajnabi ah. War Cabdiwaligaasi waa marti baarsi. Marka Faroole nin dad midayn karaya uma eka. Puntland Puntland la wada leeyahay uma eka. Haddii qolo Puntlandi ay wax cabato oo tilaabo arrinkaasaan ku cabanna Faroole ka soo hadlaya Muqdisho oo qoladaas haddii meesha u soo dhawaato Puntland waa baabaays hal ilaaliyo. Laba madaxweyne oo isku hoos nool oo isjuqajuqaynaya ayay u muuqataa. Waxa weeye Faroole waxa ku fiicnayd inuu sidii oday u hadlo oo uu yidhaahdo airbotka wanaagsan ee noo yimi inagoo dhan ayuu inan facaya inagoo dhan ba ka wada qayb qaadanay. Madaxweynihii ka ugu horreeyey masalan maya ninkii ka dambeeyey cadde muuse ayaa xoogaa bilaabay Faroole xoogaa kusii xajiyey
وقريسديب واحد من مايستريا عبدوري واساس مركز صدح المدحين بقى ويلانا يان كريدك سيو كريدك هدي وحي والله لكن إنما ورنكرو فرماتشو مجال خرد الله يلا فرس يقول شالا أيال سي شالا وقابل بقرضة وعسيدة قبلك وكتري دبتنا تشتكا أيو دير أيو بابور كمري وحتى قلنا له ده عرمو عرمو ولا من الكوت على أما لا من الأحمرتو هذا اللي وصلوا فيه هي الكاسو برقست الكاسو برقست هي حول على قلي هي هذيل الكوري وكخد بذي هي قرنين وكسر خد بذي هي دبتنا واحد شيت كسي تجنا يجنا مش اللي ده الظاهر خير ماخر أيه وشد إلى أرجعه أصعده وقبل عبد مهلكها هلكها قبل أوده تبي تمدحنا والله صحيحي إن هلكا ينا لوه البعنة وساس هذا لوه قاله وساس سف على يسوع سلامه الله مرحبا وربحين تشد كن لقى لاش يروح بهين تبي تو مدحنا عمرك وراء أقبلي أرنكا أيه هذنا تلفون كله بعد كل شيء خير ماخر إن أنا هلكا كل قدين كريم ودبات اللفله يو السلطان كينا هو هجامينه هيه تو صوته ما هيه وهي هذه يا هيه ان لله حواك دعي ها هيه هيه ان دبيتو ها اد بو احمد رمخ هيه مدحويني وسيبروي مدحويني او ها ما انت لقدين وهي هيه مركا حلكا الظاهر ها فرماتو اي وفدغيسو ها غادو بريغو مكو يرقبت وكو يرنست إير، قاعد بقول سدوا وياي السلام. كما خد بعدين كما لاحظين هيه أنت صحيح أنا كجادي كل جادي ما نخد بعدين حولي ما خد بعدين هيه هروسي لا بس نردت كي ماشي ها درين باق علي هيه ومحام مش هيه ها هيه درين كاسي ها وحوية ها حلي قدود محام سيادر ها يرهر ماخر ها سكون فعلين ضعوري دبي ترى محام سيادر ها وحلي أن دودة عليه، سو بوردو بتشوه، أي الويدي، يا وسكيش كسنجر، مركب والله كفت محلين، نور غير ماخر، إيو أديك، نور راتك السنة ما شيء ست، سكون مدينا في عينينا، محا خذنا، مركب أذو حلي أو أذو سماري أذن، وحيلي، والله يقدر، غيرك والله يقدر، غيرك والله يقدر، هاي، فرماتي مكلف تيدنا. ده عبدويل بقرب سعيو يلي إنا ضعف غلظا ربنا لنا بس مريم هو إنا حق أنا وكت السين حق أنا وكت السين يعني نوريلي إيه قبريق وكوية رقم مركات ديردي أيا ولي سعط أيا فرماتنا وكنا حريم حمد سياد بره أيا ولي لك توح لو شيء غلظا واسنافين إنك استو قد دي وديد لسيسي إيه فرماتنا أي بوساسو اسكو أركان بوساسو قد بتكين بوساسو قد بتكين أي هذا هو قابلها لورغف عند بتنا بوساس وتري كنت آد بالوسودوي صور هذا لما أنتوا هل مر بينه سكوت بحرنا وساس سيد الوسودوي أو جبل والبا عند قاركود وحلسي بلا واحد كانت حل هدية لقن كي كبوحه ويبحيه المانديق مانديق وأواس كدشيشة عشمات فر في عمبو اسمه ميل بيرة منك أيو غير كيسو وعمبو تلان كده مغنشر دور كان وحيسمو تيان إنه يهين دتشرة وعن لقنور غير كرين غير كو أدو صبح وصبح سرد وي مادم أول معلمي هو لا أقول بايك أي مادم أيان أيو غير كاس السياسة ده كم بدح مغلان هل نبالا كم بعوارة سعيد محمد راجي مركز الصومال ومركز الصومال ودولتك سوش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 و
kale farol waa siciidkii cabdiweli waa siciidkii reerku miyaanay nin kalaba lahayn se nin kanaa de mar walba meesha dhex soodmaad gala ninka odaga ayaa maa marka hore la yeel maqli jiray waa beesha beeliska
degan oo aan siyaasadda ku lugahay maalmihii heesaha aynu beel walba aynu u qaadaynana waxaanu soo sameeyey hees la yidhaahdo ilaa dadka kale siyaasadda ka hadlayeen hees ay ku jirta badda doonba marayso gacmo furan iyo si qurux badan weliba helikoptero ayaa dulmariyey dabaaldeg bahay wuxuu tegi doonaa saacadahan soo socda barnaamijka intaan duubnay ka hor cadaado iyo galmudug iyona kolle waxaan filayaa sidaas leeg ayaa lagu soo dhawaynay farmaajo waxaa u dhalatay dowlad kale haddana iyo yididiilo kale soo meeshan xabar ama muqdisho stress iyo buuq waa ku hayay laakiin halkan aad buu ugu nafsay marka bal sawiradii oo dhan aynu isku dabaxino runtii waxaa dagaal ka dhacay meel ayraa tukara oo somalilan ciidamo ka tirsan iyo puntland ay iskaga horyimaadeen dad badan baa isweydiinay xilligan somalilan iyo puntland oo labaduba nabad ahaa maxaa dhaliyey qaar badan baa leh dowladda cusub ee weerarka waxaa soo qaaday somalilan marka waxaa laisleeyahay colonel muuse bix miyaa durba bilaabay hawshan iyadoo dowladdii ka horreysay nabad meesha laga dhex arkay waxaanu eegi doonaa tuunka dadka khasaarihii ka dhacay sababta meesha loo weeraray iyo waxa ka dambeeya waayahay tukaraq horta ciidamada weeraray waxa weeye waa dadkii deegaanka somalilan de waa la sii kala yahay waa raggii deegaanka waxaa hogaaminayay baashe aan baashe marka dee shaadhka somalilan ha sito laakiin cidda weerarka qaaday ee meeshaa qabsatay waa reerkii waa reer sool cidda ay ka qabsadeenna waa reer sool marka dadka u haysta in dagaal iyo dhiig iyo bilaa ku daadatay ma ahayd telefoon inta laysu diray ayn bayri waanu soo soconahay ka baxa meesha ciidamo kuma dhiman ayaa la oran jiray meesha waan qabsanay calina waa la raadinaya marka caligu cali la raadinaya ma ahayna cali wuxuu ahaa la badbaadinayay oo aan la doonin la qabto waa ka sii bax ilaa finally ninkii sidaa u carariyay uusan isgeeyay haddana xargiisa marka siyaasaddu waa siyaasad waxa anagu dhinacan ma raacsan lakiin sidoo dhinacan ma sheegin tukarraq way qabsadeen nimanka reer sool dabeetana hanjabaado iyo colaad ayaa soo baxday intaanan hanjabaada gelin dagaalkan muxuu ku salaysan yahay ma xuduudo lasoo xidhayo somalilan ay doonaysa inay qabsataba mise wuxuu iska ahaa mid wax kale ku salaysan riisanka wuxuu ahaa waan odhan karay anigu dhoolatus farmaajo ma yimi meesha hawshaasi farmaajo bay ku xidhnayd haddii somalilan ay soo xidhayso xuduudkeeda dagaalkani ka hor buu dhici lahaa
أما فرماجة كذب وبيعله لكن وحا لتوسيا فرماجة اللي هي خير سمال لنبان الله إلا هاي برسو راكسن إلا القروي أيام دون أنا قاحسن أيام سيسا عنين فرماجة ما شيهيسا خلخل سياسة داد ويدقال وكوعين كريه متر مرحة رنت دالك للدفاع أولا دقال لما وتمرك هو هريسا دقال كا دو حلو باغ دقال ماها ها ضد سوماليد او ولا لا لكن حق دبت وحا وي دين عن سومالانا خير سولم با كو دمانيا هي عبد الله عيد ولا دغالمنا وا رير سول كره هي ين وا كو دمانيا ين وا كو دمانيا مركا رير سول ميل دخه هي كو دمانيا اي هورت كو بابايا وكا ديبي كي ديبي كي دي لبدبا لبداسنا وا سومالي سومالاني بوتلاند و ميلها سوماليا او نبد فيعن له ورت رنتي وا ايان درو ان يدو اني جيرين سبب وين او ديق لو داديو او حبد لو ريدو او ما غران ساي ان وخا لو سمي عبسي غلين ددك لا يراد ان خلين لا بلاابو وا ايان درو وحايت لبد شعب لبا اسو غدبا او وخا كلا ايبسدا او ادياب سيد او قروخدا كموقت ميشا اي ولال نبدا لكن تي واحد مودة إن سياسة ضد قاري إن أي قري قرينية وساسة طيب تمركي العركي بلورتا إنه أجنو لأن عبد المحال القاس أو باقي سب لو عند قارك هذا وحان شعبك في بلدان ولها يدرى درى كل جلية أنا أبي القربان دفاع الدلكودة سمر كانف قرب استعجال إذا ماذا دفاع بوتلان سوى حقيقيه من ماذا يود تركا بوتلان شعب خان يدل هامبا وقدم بينتي عن أشياء منطقة الصومالية رودة فدرالك الصومالية دنا يعيش حسيلون ذا الصومالية يعيش عالم كره إن ما ملك هرجيسة ومسؤول كان مظن دونه أو أبو حمد كأن دونته دولان كقاول يقصوا قادين ديجان كبوتلان وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياك علي. وياه. إله بالدعاء. هيا. قدميها برمانك. ها. باشي. ها. أيا يسوونا كهذلي. سوتشو بابا هيا. هنشباتك علي. ها. أيو اسمه خصدر سمالا. هيا. ولسنا باشن عندو يسمو. كان يبو كتر إيان وحاوية دقاقة السوق علي. وحاوشي إن شعب سمالا. لوكاس إنو يهدل سمالا. هدي أي شيء سأطين له ديار كرو سيد له دفاعي لهاتلك وحن كلها مليان أنا عيدك سمعان لان وواجبات كيسي كتي ونلكي ولي حدودي وحبالا نوحرين لكن معنى بمير كسي تركي بركا انت عصان مدانا واحد سدعين وحن مكرني كورياشا إن لقا لماذا تكون هناك من يكون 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 هناك من شعبك هناك من يكون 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 gas iyo bashi labadooda reer ha labadooda beelo ay ka soo jeedaan ayaa hawdku isku leeniyay bariga noor hawdka labadooda reer ka soo jeedaan labadooda midna intu tagay war kale jooga ma oran reerka wareeraal kale bedelay marka dagaalka reerahooda bashi iyo u dhaxay gas iyo la soo aadin Soomaaliland iyo Buutaan yaan ku reerin dagaalka هذا الكيسة بالمركورة اسمع عن كوحيتين هذا هذا الأو حنفتله ويكوها اللين عبد الولي هي باش وكدمي عبد الولي ما أورانكرو يرجع حيسا لا تدري رأيه سومال لين با تاجر يسو تاجر تاجر سينيسا وحين لو سو ورر يرجع حيسا لا تدري نجدي عبد الولي عبد الحيسا هراء ولا ما تدري هذا الله ما تدري رأيه لا ما تدري رأيه دبنا وما تدري ردونه على إكسامبل إنه كفران bishii march labadi kun iyo lix iyo tobankii markii garaacad iyo gudub jiraan iyo eel ciidan kun ku dhow ay oo aad u hubaysan ay soo weerareen oo america uu joogay holiday buu sii galay wuxuuna joogay meesha la yiraahdo virginia ayuu joogay
waa lala hadlo inuu yimaado ma imaan. Dagaalkii markii dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii halkan joogay wixii la ururin karay, la urushay oo la galay oo laga guuleystay cadowgii, maxaabiistii la qabtay buu garaacda intuu diyaar soo jaarta garaystay adisaaba ku yimi isku sawir. Marka waaba nin istusku noole, nin loo hadalkiisa loo qaadan karo rasmi maah. Waan ka xumahay farwal umadda was leedahay buu leeyahay, waa ummadda yaan la wareerin. Farwal dhowr qodob meesha kaaga. Weli dagaalkii isagay ka dhexeeyey Cabdiweli maxaa halkaas sii socda ayaa ka muuqda meesha. Wuxuu ku xumaynayaa Cabdiweli gaaska ayada hala dagaalamo ama dagaal ku baaqay, wuxuu u arab laalaadinaya ama uu haddii ilaahay ku reeyahay aada u dhowraya dhinaca Soomaaliland. Isaga waxaan ku tilmaami karayaa nin la xintamaya Cabdiweli maxaa cali gaas, isla markaasna dhinacan Soomaalilandna xagga xididnimada ayuu xeerinaya. Ninkuna inuu xidid xeeriyo iyada waaba u fiican yahay. Isagoo madaxweynaha marku degan waa kii Hargeysa tegey, waa kii tegey business iyo hawlo kalena waa ka dhexaysa, waa soo dhoweeyey odayaashii shalay soo dhoweeyey inuu xoogaa farta ku fiiqo ayuu diiday. Hargeysana wuu ku noqonaya berito. Marka farole hadalkiisu hadal nabadeed iyo hadal odaynimo maahe, waa labadaa qodob ee midna uu gaas ku xumaynayo midna xididkii uu ku xeerinayo. Marka isaguna halkaasuu maraya. Markii waxaa la eegay ayaa Yaasiin waxaa la ogaaday dadka Soomaalida la yidhaahdo inaanay heshiin ba karin, cid ka xoog badanna aanay jirin. Haddii kale xoog badan mara ayaa la heshiin lahaa. Marka waxay jecelyihiin nin gaala in loo diro haday jir, ama nin Itoobiya ka tirsan in loo diro la yidhaahdo adaa Itoobiya u tag. Waxaa loo diray ninka Kitin la yidhaahdo oo isaguna ma Kitin wax weyn ergeyga qaramada midig Soomaaliland buu taga, wuxuu yidhi miyuu hawsha caadi hala iska dhigo xaalad hal dijiy farmaajna dhulkan Soomaaliland mana soo marayo umana socdo digdigtiisa iyo damashaadkiisa iska ignore garay. Waxaana joojiya waxbad la rido jaale madaxweyne maaha xal dadkayaan dib loogu celin. Okay bay ilaahay arrintaa wuxuu sheegay inay ka yeelaan haddii 20 Soomaali odayaal loo dir lahaa abadan. Dhinacan kale butan haddii 20 odayaal loo dir lahaa abadan. Nin cad ama nin amhaari ama tigre ku hadlaya ayba ogolihin Soomaali. Iyaguna waxay isaga soo farabaxsanayaan maxaa kaa galay arrinkaasina halkaa ayuu maraya. Waxaanu dhammaantoodba u rajaynaynaa in ay nabad ay ku waaraan oo ay cabsida faraha badan leh iyo hanjabaadahan iyo waxaan ay ka baxaan ay gabsigoodii iyo walaalnimadoodii iyo ay isu gudbaan ayaan ku hadlayna. Inta wax qasaysa ee mas-uuliyiinta labada dhinacba ah waxaan leenahay adeer yaalow xaaladda idinku dagaalamaysaan dadka masaakiinta xaaladda halo deji halo deji taasina waa taa. Way waxaan ogi doonaa booqashadii farmaajo halkaasnu ka hadhayna Muuse Bixi laftiisa ayaa booqasho ku tagay dhowaan Jabuuti. Jabuuti markuu tegey maxaad Jabuuti ka haysaa Yaasiin? Jabuuti soo wareystay barnaamijka horeyn kusoo qaadanay arrinka u weyn u tagay horta ahayd inuu u mahad celiyo marwada koowaad Jabuuti khadraxayd oo qayb weyn ka qaadatay xilligii ololaha dhinaca kharashka iyo maaliyadda oo Muuse taageersanayd inay Siciid oo intaba waa isku family waa isku xaafad oo isaguna ganacsada weyna oo doonayay in uu halkii dahabshiil isaguna galo oo internetka badda hoosta mara iyo arrin la siiyo iyo qandaraasyo fara badan arrinkan uu ku guuleystay. Marka jeegaantii oo isu mahad celinaysa ayaa booqashadaas ay ku saabsan waayahay arrimaha ka muuqday dadku hadal hayeen baynu eegna. Waxaa ka muuqday labada madaxweyne markay wada fadhiyeen labada calan ka dambeeyaaba waa calamadii Jabuuti. Marka madaxweynaha Soomaaliland calan matelaya qarankiisa oo ka dambeeya ma jirto, ka dadban ba halkaa Fox ka saaray oo maxaa dhacay, laakiin simple wax weeye weyna ogaatidun
maadaama aan la ictiraafsanayn somaliland lama odhan kariyo calankeeda laba dowlad ama laba qaran oo wada fadhiisa haddii abidabi u tago sidaasoo kalun bay noqonaysa ilaa inta ictiraaf laga helayo marka halkaa calankaa gadaasha la dhigo iyo ictiraafku way isku xidhan yihiin waa inta ee ma aha jabuuti baa diidan somaliland maaha waaye taas waa taa muuse biix baa hadlay isagoo u mahad celinaya madaxda somaliland ismaaciil cumar geelle oo ah madaxweynaha jabuuti uu saaxiibkiisa ayuu magaciisa garan waayay marmar waxaa jirta qof aad saaxiib lahaytiin oo magacuu ku gooyey magacii ba u gooyey bal muuse oo ka bilaabaya jeneraal wuxuu ku leeyahay madaxweynaha waddankan jabuuti ee haatan idinla jooga magacii baa u gooyey iyo general sekriye magacaankaas oo mala hadee ninka ciidamada wa haysta ka magaciisa u keenay ha laakiin ninkan kale uu garan waayey ha barada aynu dhegaysano dadka jabuuti madaxweynahooda maanta jooga general sekriye inay taageerada ugu badan ee nabadgelyo iyo nololba ahayd isagoo ay u geysteen srm iyagii shacabka jabuutiga waa taarikhmarka malaa calanka haddii la dabadhigi waayo ku xanaaqay magaciisi buu geeyey haddii weliba isagu itaalka waa jabuutiyaan arrinka ugu muhiimsan ee kale waxa weeye wuxuu sheegay in ismaaciil cumar geelle uu srm ka tirsanaa ka soo galay haddaan srm ahayn oo guri jirin oo raashin jirin oo biyo jirin oo cusbitaal jirin oo meel station polisi jirin oo meel tuga lagu xidhaya kawaxdina aanay jirin waftigii ugu horreeyay dal aanu tagnay jabuuti bay ahayd aniga iyo diqsi iyo cismaa nikaahda cumar goobe xanduulle duqsi baanu hogaaminayay allahu naxariistay xaaji xasan gurey baanu u tagnay wuxuu u ogolaaday markiiba maxaayu ku daran buu yihi biyo la cabbaanu yihi tayankii deeddeedna mashiinadii la geeyay halkaanu ka qaaday dowladdii soomaaliyeed dagaalkii srm ee la gashay qaybta ugu weyn ayuu ee dhaqaalaha marka ismaaciil wuxuu ahaa dadkii burburinayay soomaaliyamarka loo eego hadalka muuse biix marka dad badan baa imika ogaaday in ismaaciil cumar geelle uu kharash badan ku bixiyey inuu soomaaliya ay burburto arrinkaasna adagu uu ka dhawaajiyay waa fahamsama taasina waa taa waaye waa hagaag waxaa jirta sheekooyinka boorame intu dan boorame oo adigii tegay oo dhowr jeer meelo badan marmaray waa hagaag laba weriye ayaa ku xidhan magaalada boorame weriye waxaa lahada axmed diiriye ciiltire s b c t v ayuu u shaqeeya weriyaha kale waxaa la dhahda cabdilaahi xuseen dabshid kalsan t v ayuu u shaqeeya labadoodaba maxkamaddu waxay ku xukuntay laba sano oo xadhiga waxaa lagu eedeeyey in ay qoreen in awdal gobolka la yidhaahdo lagu tababaro ciidamo oromo ah oo itoobiya la dagaalamaya waa kays aad u ballaaran markaa labadaa wiil warbeena oo itoobiya liid ku ah ayaa lagu haysta dabeetuna maxkamaddu iyadoo raalli gelinaysa etoobiya ayaa laba sano ku xukuntay waaye waxaan markaa dabagalay waxa wiilashu ay etoobiya iyo oromadan iyo waxaan ay sheegeen waaye maxkamaddii waxay tidhi wiilashu labada wareeye waxaan ku xukunay laba sannadood kadib markii ay keeni waayeen qoraalladoodii caddaymo muujinaya in dembiga ay galeen marka maxkamadda waxaa ka khaldan exactly wiilashu ma iyagaa keenaya dembigii loo haystay mise idinka ciddii ku soo eedaysay ayaa keenaysa eeg bu maxkamadda u eeg marka cadaalad darradani xagay ka timid labada waxay ka hadleen
duqa magaalada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane ninka la yiraahdo Maydhane hay oo reer Boorame ha oo markii horena golaha deegaanka ka yimi hay ayaa baabuurkii dawladda ha ay plate-kii ka bedelay arinta aad buu xumaaday ninkaas waxa kale oo ka xumaaday horta baabuurka aynu eegno sawirkiisa qaad oo laga helayo gaari si sharci darro ah uu iibsaday mayrka degmada Boorama mudane Maxamed Xuseen Maydhane xogaasi oo daaha ka faydaya marxaladii uu maray baabuurkaasi suuqa madow lagu kala xaraashtay waqtigan kala guurka ah waxaanay shabakadu helaysaa sawiro muujinaya taarikooyinka kala duwan ee baabuurkaasi lagu dhajiyey dawlayaal sawirka koowaad ee muuqda ayaa muujinaya in baabuurkani uu gacanta maayirka soo galay isagoo leh lambarka shacabka ee uu bara saabkii hore gobolka Awdal Mustafa Shiina ku soo iibiyey isla markaana nasiib darradu waxay noqotay in lambarkaasi aan loo daynin baabuurkaasi balse laga tuuray maalmo kadib markii uu gacanta u galay dowladda hoose ee Boorama sidoo kale sawirka labaad ayaa muujinaya baabuurkani ay maayir maayiranaha ku sifoobay musuq maasuqu uu iibsaday oo lagu diiwaangeliyey taarikada baabuurka qalfoofkiisu dhex yaallo dowladda hoose ee magaalada Boorama oo nambarka dowladda leh xaqiiqooyinka ayaa muujinaya inaan indhaha la iska qaban karin musuq maasuqan jira ee salka ku haya labada baabuur ee taarikadooda loo kala furay lana damacsan yahay in mid ka mid ah la luunsado iyadoo ay badan tahay in la luunsado baabuurka waa ka samaal marba taarigo taas waa taa Mr. Maydhane wuxuu kulli aad u xanaaqay waxay video ka soo duubeen sariibada ama kawaanka xoolaha lagu qalo ee Boorame oo runtii nadaafadiisu ay aad u hooseyso zero ka hooseysaaba marka qiimeeyo waana lagu dhimanayaa waxaana laga qaadayaa runtii anu videoga aan daawan kari waayo dadkan waanu soo bandhigi doonaa eydii magaalada oo dhan iyo shimbirtan xuurta la yidhaahdo oo aan iyagu istaabanaynba ayaa uuska iyo uurku jirta iyo dhiigga iyo waxa ay faqanayaan aad yaabaysa marka banaankii ayaa eydii soo dhaaftay gudihii saribada ayay sababkii iyo cuntadii iyo lafihii ay ku cunayaan marka dadkii iyo wax isku dhex jira eydii okay dhiiggii ayaa tuubo meelihii banaanaa ee uu ordayay ayaa isna istaag ku noqday meesha ma soconayo dhiiggii marka xinjirihii iyo wuxuu dhaba fadhiistay meesha uma qalanto in hilbaha lagu cunayo Boorame taagantihiin baa la yidhi meesha xumaanta ay leedahay iyo daayaca ka muuqda aad iyo aad baan uga qiiroonnay oo yidhaaheen halkani waxaa ku shirkada ayda iyo maxay hayd xuurta war maxay tahay waxaan ardaan kanana u quraacanayaan bay noogu jawaabeen lamana gali in halkaa laga keeno caafimaadka meeshaas oo kale ridaha in loo xiro weeye ilaa inta laga nadiifiyo dowladda hoose iyo duqa magaalada ayaa hawshaasi u taallaa ceebta u weyn cidda ku imanayso waa Mr. Maydhane marka Maydhane halkii uu nadaafadda kharash ku bixin lahaa dhismaha quruxiisoodaabsa meesha xagga sare laakiin marka dhex gashid waa dhimasho cuntada halkaa laga soo qaadanaya anu dema kulli ma garan marka Maydhane wuxuu ka xumaaday ciyaalka kawaankii soo bandhigay in ay arrimihiisii soo galeen marka kuwan wuxuu is yidhi waxaad u samaysaa case ay aakhiro dir wuxuu la kaashaday
gudoomiyaha gobolka nin la yidhaah oo cabdiraxmaan jibriil gaxnuug baa la yidhaah mr gaxnuug iyo isagu kharash ayaa kaga baxay mashruucaas mayrana wuxuu ka baqayaa in booska laga qaado sababtoo ah seylac ninkaasna bada saabka ah iyo isagu waa isku xaafad marka reerka intii kale ayaa wuxuu leeyahay mar kasta isagu wuxuu ka baqaya in la yidhahdo deniyo reerkiinu laba iskuma heshaan inaad xaggaana barasaab ka noqoteen zeyla xaggana ka soo baxdaan oo reerihii kale oo dhan aad la ignoor gareeyo arrinkaasna wuxuu ku hayaa maydhane wuruur aad u ballaaran waad fahasiiso ma marka dee maydhane hadduu la iman lahaa waxqabad iyo wanaag halkan baynu ka soo jeedinaa xataa sariibada iminka hadduu wax ka qabto isla toddobaadka dambe ayaynu sheegaynaa in nadaafaddii uu hagaajiyey uu wax wanaagsan keenay isaga uma socono laakiin waxaa jira ayun baynu ka hadlaynaa labadii ina marka wuxuu garhka u geliyey isaga iyo jibriil oo ah guddoomiyaha ayaa isla kaashaday iyo ninka maxkamadda haysta dabeetana lacag baa lagu bixiyey laaluusha in la xiro laba sannadood ayaa ciyaalka yar loo diray taas waxay muujinaysaa in la caburinayo saxaafadda dhabta ah ee xaqiiqda dadka usoo bandhig ee wax saxaysa eena waxa la hagaajiyo ayaa mas-uuliyiinta iyo madaxdu meel kasta wax joogaane ay dagaal ku hayaan waxaan u rajaynaynaa in dowladda soomaaliland ay soo dhex gasho oo labadaa wiil aan la sii daayo labadaa wiil waxa weeye cabdilaahi xuseen dabshid lagu naaniso ama magaciis saddexaad uu dabshid yahay iyo wariyaha kale axmed deeriye ciiltira la yidhahdo ha marka iyagana waxaan u rajaynaynaa in xadhigga loo fudeeyo waayahay waynu ka gudbi doonaa dalkii soomaaliya guud ahaan waa la daldalanayaa khayraadkiisii oo dhan ayaa yaasiin wuxuu isugu soo ururay dubai dubai maxay soomaaliya u daba joogtaa waxay doonaysaa dubai soomaaliya in ay xaalufso gebigeedba marka dubai waxaa la geeyey dhurwaayadii dawacooyinkii haddii laa kuuri shimbirihii waa la qaaday shirkadaha yimi waxaa ka mid a shirkadaha yimi ee shimbiraha waarsanayay qaw meesha la yidhaaho oo basaaso 20 kilomitr u jirta shirkad baa la keenay iyadoo dadkii deegaankaa la yidhi ka guura shirkadu waxay qabanaysaan laogeyn kalluunkii ayaa la dhameeyey imanba waxaan kusii doonaa markab caalamka lama arag kalluun intaa la eg oo mar qura la qaban karayo dadkii gurayay ayuu ka dulmaraya waa shirkadu shaqaynaysa dubai niman hindiya baa loo soo dhiibay soomaaliya ayaa ay ka dhameeyeen oo xaalufiyeen bal horta aan ku tuso kalluunka soomaaliya sida loo daldalanayo oo dubai u daldalanayso assalaamu calaykum shirkadan waa shirkada la yidhaahdo rasal khayma international fishing company ee imaaraadku leeyahay ee ka kalluumaysata badaha soomaaliya waxay ka kalluumaysataa puntland baddacas iyo badda iyo indian oceanka waa ilaa waxay ka xaafuunka ilaa kismaayo ilaa sanaag bay soo gaadhaa somaliland bari waa shirkada aad aragtaan say u xaafisay waa hindi baa u shaqayso shaqaalaheeda ah waxa weeye waad arkaysaan kalluun kuma hadhin xabadi kuma hadhin xabadi xabad kalluunu dalkii kuma hadhin soomaaliya iyo somaliland iyo puntland intaba u dhammaatay waad arkaysaan si loo xaalufiyey si loo xaalufiyey ee ilaa shacaabigii dhagaxii la qaaday xataa waad arkaysaa waa kalluunkii waa gobollada bari oo dhan ee indian oceanka ayaa saa loo gelaya soomaalina way isku maqan tahayo annaga beeshayadii annaga jilibkayagii annagoo reer hebela idinkoo reer hebela bay leeyahay isagana halkaa ayaynu ku eegi doonaa waxaan eegi doonaa haddii ilahay ku rinhaye